Sono dove adora me. مدى الحبيب الله مدى النبي الله مدى الحبيب الله يا ابن عبد الله عليك الصلاة. صور قرة صور قرة صور قرة صور قرة. صور دواد صور دواد عيد مبارك صور. صور ولا لين صور دواد سيشر غري عالكا اغا صور مدى الحبيب الله صور سيشر غري شيرك وبلاشي سيشر غري شيرك وبلاشي ده اكبر خيلنا سيشر غري. اوكي واسكن بلابنا هنا اولا ليل صود وادا ورك ور عصري او انبا عادي هاي انبا عادي هاي برامج كان اسكن بلابنا يرشوغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلك استاد على الأدونك جوكتين كسو دواد النبدي تي في وان السلام يا عيد مبارك بان الله يا هاي عيد وناكسن ولا ليال ميلك استاد جوكتين على الأدونك برنامج كيغ ما توحان كسو مردقة يا عم فرتي ودب اسكو أبا بوشي دب اسكو أبا بوشي ماشي كنت جبين هادنا دونا يا دب إنه وقاتان أديتو اي أنكو بلان هان عيسان وحان بلان قلينا سو جيدنا سامر هوريري ديارنا وانو ناي عم فرتا وانا سو دوينينا قعم فرما كسو دوينينا inta nib soo bandhigin dadka niga dambeeya aniga shakhsi aan dadkan aniga iga dambeeyay shakhsi aan inta ni soo bandhigin bal waxaan doonayaa in aan horta ni sheego lacagii aan dadka ka ururiyay aan adeeytu u dirnay sidaad ogsoontiin qarbaciisoon anagu ma caawina saamar waliba ni sheegay adeeytu cundhufo usuli eeriyada oo dhan baan caawinaynay xataa malcamadaan ka dhisnay malcamadaan ka dhisnay maasha allah wax badan baan ka qabannay madama ma doonay hadalkayga inaan sii faahfaahiyo waxa weejaan muhiimyaddu dadkii horaan aaminaynay inay adduunka waxa la isku dhaafay aamin ciise galbeedka majoritiga 99% waa dad aamina maxabad xabad ismaaciil cumar geela ku jirta xabad wadi fahmaysiin waxaan uga jeedo xabad xabad ismaaciil cumar geela ku jirta dadkii aan markii hore aaminaynay waxay bilaabeen isdabamaris marka dadkan aan lacagtaana ku shakhsiyan ka qaadeyno madama marxalada badan oo xun soo marnay xataa ay dhacday anagii qoyan maxamed cawaale inaan jeebkayga ka bixino waxa xaqaarkood inta waxan waa wax loo samro waxaan markaan ma aha duu qofku imiko kale ku dhacay inaad carootid ma waxaan waan u samarnay inta dadkayga ciisa siiba dumarka hableena qurux badan ee majukuleeda qoraabayaal badan baa soo maray haday noqoto sayla lugay state haday noqoto city galbeedka iyo haday noqoto jibuuti dad badan oo ilmaha imika lacagaha laga ururiyaa jira oo la cuno lacagooga waxaan la yaabay nin saaxiibkay oo jooga ingiriiska ishoore wuxuu ii sheegay lacag buu dib iigu soo diray lacag baan iska ururnay buu yidhi qol iskaga ururnay siti baan doonaynay inaan u dirno lacagtii buu yidhi aan iska ururnay nin baa naga mas-uulaa lacagtii markaan iska ururnay aan dirnay meelay martay waan arki weynay dee ninkii adiga kaa mas-uulaa ee ninkan kubaray un qabso because dadkan waxay uga gaabsadeen baad odhan karaysa aqli ahaan inay dadka caawiyaan oo dadka noocaaba ciisii ku badan ciisii munaafiq baa ku badan ciisii beenaala ku badan ciisii majoritiga jugure jibuutiga u badan waxa iskuma kalsoono kalsooni darri cusbayaan malaanjiya danaa kilo waxaa qashinkaa oo dhan iyo weji ka sugaa
وانا سيب درو انت برنامج كي يقول قدبين وهذا اللي كان يقول بدين ولو عندونا يا فيديو جينا نداوسيو ما هي هيدين العقيد دتك قربعيس ما انت ميس كايقا ديرو الله رحال لي هذا كنا بدي تي في برنامج كي هرقايزا تي في ايسو قاسيسي اقول مها waxaan nusteen soo dirtay na weydii soo gaadhay walaal hadda soo dirtay na wasi fiican bay u gaarsay haga ayay nabadiid ay xulki nabadiid aha intay halal ku gantaa ku dhin nabadiid allah wana xaris nabadiid baan soo gaarsay allah nabadiid baan soo gaarsay nabadiid baan arinta ayaa waxaan soo gaadhay sidana wana soo gaarsay sidana wana qaadanay nabadiid tii fiican maatay waa nabadiidna ku maasiyay nabadiid tii wixii ay soo lacagta soo noqotay soo gaadhay waan qaabilow waan qaadanay iyo kumaatan boqol ay aray ee nabadiid TV barnaamijka soo diyaarisay lacagaha marka soo xuntiin lacagii aan dirnay cadeeytu uu gaaray dadkii masaakiinta agoomihii iyo lacagii la siiyay ergooga laga dilay sida xaq darada lagu dilay ay ku dileen makalakiyaga dowladda Ethiopia iyo ahmaarka iyo tikreega iyo danaakilado iyo iswata dadkii dulkooga daafacay dadka dulkooga daafacay waa dadkeenni annaka qurbaha joogna ayaa u maqan aan farto afar qof oo laan gaaba waxaan iga dambeeyo dhanaad arkaysiin waxa weeyaan waa Nagiib Cabdalla Kaamil oo Ismaaciil Umar Gelle isku dhacayna nin sheegay oo saxiixiisii kopiyay oo ku eriyay maxay ahaydeen direktorkii maxay ahaydeen xarada diyaaradda waxa dhashay Khadr Habees Ciisa wuxuu ka nacibiyay ma jiro wuxuuna qabaa waa naag Ciisa sida ma yeelanayaan de kartida Isaaq ma yeelanayaan habar awash khadra xayidu ka dhamaatay wax waliba ku hargeysiyay gabiil la dhisays tanay ka dambeysa waa Sacdiya Cabdi Caynaash aniga qabiilahan waa ididi ma waa laxma khanziir wanaagtan cududkayga anigu shakhsi ahaan ina dhigaysi anu cay waaweyn kama odhanay waa ceeb weejaan sharafteeda ma soo ku ciyaala suuqiin oo eriyada islaantan oo waxu oo hooyo dhasho ku tilmaamaya wax ereyaal xunxun kuma tilmaamo aanu ereyaal xunxun ay waxay tahay baan sheegayaa waa laxmo khanziir waxay samaysatay xataa naaga kale oo annaka nala qabiila oo wasakha oo waxba akhrin waxbana qorin oo iskuun dhikaboo cayr qaata oo dhulka aan farta aan farta la siiyo annaka maxaa naga galay dhulka annaku reer Jabuuti baana reer Jabuuti in kantiino alwaxda waxaa ku sheekeyne bes annaka nala qabiiliin magacayagana inay wasakhayaan bay rabaan ma annagu soo bandhigayna annagu soo bandhigayna u fiirsada naagta Sacdiya Cabdi Caynaash ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti ba qaba qodaga sujuuda leh oo ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo qaba naagta sadaal naagta ay arkaysiin codadkeegana waa nidhigaysi waa naagta ku faraxsan inaa dhulka Ciisa la qaato la baabiyo ninkan kala arkaysiin sargaal sara waa gaashaanle sare oo ciidanka jandarmeriga dalka Jabuuti waa nin canfar iyo oo dhaleen Isaaq wuxuu Ciise ka nacabiyay ma jiro maalintii la darajada uu helay gaashaan la sare ciidanka jandarmeriga wuxuu ka bilaabay raggii sarsare ee Ciise inuu eriyo isaga ku fataala oo dhulbaahanta waxaana sib daraa dalka iyagii Jabuuti cusbayaan dhulbaahanti iyo Isaaq iyo Gedebuursi iyo dad dhulkoogii hayn inaad darajada sare la siiyo waa waxna sib daraa anigoo iminka Ciise haddaan tago laascaanood amba buuhoodle amba dhulkanay degaan dhulbaantu wax kale iska daayay kuma marti qaadayaan sida maama jarteenka kuma marti qaadayaan waxba kuma ogolo dadka noocaa oo kale waayan wax ugu ogol lahay dhulbaahante habar ahwal Gedebuursi waxa wax nasiib daraa orod balboor ma tag haddii la yidhaa lagu weydiiyo Gedebuursiga waxbaan inagu sameynayaa baxabad ila iska tuura Ciisaana imisa laga tuuray Ciisa ilba iska tuuran sida Ciisa labada indhood looga tuuro way nacabiyeen Ciisa wallaahi waa xaqiiqa waxaan sheegay imikana kani kale wasiirka kani kale adarkaysiin waa wasiirka arrimaha gudaha
arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Ka kale Dhaleyti Maxamed Dhaleyti Leyraana wuxuu ahaan jiray prime ministerka dalka Jabuuti ama ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waxa ayaa arkaysiin oo dhan uu ka koowa kana ciidamada haysta. Ka koowa waa ragga hubka canfarta u dira. Mar dhow askarta new police-ka iyo ciisuuba kuwa badan oo reer Jabuutiya qabteen, kuwa badan oo reer Jabuutiya oo kaari doonti teegisitee qabteen, kuwa badan oo Nagiib Cabdalla Kaamil uu u sameeyey maxaadeena kaari doonti iyo passport baa jira ee madaxweynaha dalka Jabuuti isku qabsadeen. Marka ciisuub waxaa nifaranna kuwii canfarta 500% ee dalka Jabuuti ku noola ayaa waxaa sameynaya, madaxdoodii baa waxaa sameynaya. Kuwii caargooyaashii laga keenay maxay Mareytaha ku dhashay Dr. Abati iyo waxa waa wala Mareyta anay taana ka canfarta waan sidaqan naqaana waxna la deganay 500% baa xalaale waa Mareytihii oo dhan badankooda ku dhashaan Mareytihii oo dhan ayaa ficiltamaya. Adigana waxaa laga dhaadhicinaya reer Jabuuti baana. Maxay ka dhigan tahay waxa? Maxay ka dhigan tahay hurdada ka kaca? Waxaanad arkaysiin oo baraha bulshada ku jira oo dhanna waa kulun. Kulun waad fahmaysiin soomaa amba maxaa odhanaysa marioned amba luqada pupe waa iska pupeyaal. Waxaan iskuma kala soono reer Jabuuti baan nahay, Sharaf Jabuuti baan doonaynaa, Kitino baan doonaynaa, midnimo baan doonaynaa. Waa bal dad dhan aqligayga wuxuu diida dad dhan oo minority oo waxba hayn. Halkan aan kanada joognaday dadka daawada ee Canadianku way garanayaan waraaqadaha markaan buuxin minority visible baa laga dad minority visible oo waxba hayn iyaa wuji ka sugteen. Anu waan la yaaba kuwa qaarkood markaan arko isku macaaneynaya anu isku macaaneyna more waxay ku respectaynayaan qofka isku macaaneyn because waxaan aniga ka mas-uula mi magan bay ii yihiin halkan xaafadoodii ma anytime ayaa waraaqada laga qaaday oo la diray see gaalada dadkan ku sameeyaan anytime baa waraaqadaaga laga qaaday oo lagu diray ba citizen aw amba waxaa doontidaaw dadkeena saa loola dhaqmo weyjaan adkan sayna loola dhaqmo weyjaan siiba canfarta dalka la isbaasiibay ku soo gelisay maanta waa ninka arkay recuperation de pouvoir bay waxaynaya iminka canfarti iska jaahilka ahayd ee candhaqaawan tahayd waxay doonayaan recuperation de pouvoir Jabuuti anna kale Jabuuti majority baan nahay dikhilay 1% ka degan yihiin oo dikhil anu waa deegaan hole itaan de quoi les tantiri faraxmataan iyo namisame iyo dulcad uun baan qaar canfarta waa 1% iyo door walaal doona meesha degan dakhil eriyadii New Jordan inniko nool bay sheeganayaan because inniku waa afkaabantiin kama hadashiin taariikhda qofka taariikhda ka hadlana waad xaasidiin qoyaan Maxamed Cawaale muddo waxaa haystay waa ninkii ogaa dhibti haystay ninkii ogaa because ciisenimu kaada dad qaarkood ba odhanay waa ceeb wuxuu ka hadlay Maxamed Cawaale waa ceeb oo waxna siib daraa. Marka waxaan igula talinayaa waa kana formation kayguna dadka waa inaa lasoo caawiyo dagaal xoog ah lagu soo qaaday mar dhow canfarti way isdiyaarisay ciisu isma dhiganayo. Haddana waxaan barayaa oo niga tugsanayaa ciisa meel kasta dacalada adduunka joogtiin siiba ciisa Australia iminka iyo way seexdeen bu muujaan I don't know ciisi Australia wax ku dhacay ciisa Australia Yurubta soo dadaala walaalayaal, soo dadaala dadkeena caawino. Waxaan nin sheegayaa xaq iyo baadil markay isku yimaadaan weligiiba xaqa guuleysta amba canfar qoti danaakilo qoti ha wataan amba danaakilo ha wataan maxay ahaydeen tikre whatever ha wataan ilaahay xaqu la jira raggaayani daawasiinayay eid baa galeelkaa qoran leh. Anu waan ku farxa marka laga yeedha ciise baadiye hadduu qofka ga yeedha ciise ilbax uu caaya ilbaxdu waxay gashaa khaniisnimo beedinimo gashaa ilbaxdu waxay gashaa qof khamri cabba waa ay naagta waa ilbax gabadhay daawanaysa nabadii TV hadii lagu dhaa gabadha waa ilbax waa lagu caayaa gabadha waa gabar sharmuuta weeyaan iska ilaali hadii aad ciise tahay kuwan kale aro care annaka ciise baadiyana nayra ciise waraabana nayra waana ku faraxsanahay proud hada bursigi jambada qaadanaya ayaa is soo caanbixiyo kule ee dikeebana hadana waxa muqra waa ma akhriya marka waxaad adigu Ilaahay ka dhigay waa inaad proud ku noqotid. Qof waliba dhinacu kuu jiro waa inaad u jirtid. Gabadh waxaan barayaa una daawasiinayaa barnaamijkayga intaan u gudbin gabadhan yaani daawasiin horta. Iga raalaada maanta waxaa iga dheer maxaa neydhaha kursi ma haysto gabadhan Sucaad City baa la yidhaahdaa.
waa gabar fariidada baraha bulshadan ka arka anigu shaqsi ahaanteeda waxay ka hadashaa ciisaha iyo siti caawiya bay tiraa gabadhan waa gabar fariidada baryahan baraha bulshada waxaan ka arkay canfartiyo eryanaysa canfartiyo gabadhan eryanaysa canfartiyo gabadhan terroris ku tilmaamaysa canfarta sidaad ogsoontihiin waa laaqma kukhodiil bay leeyihiin waa ooyinta jaxaaska haddaad jaxaaska u fiirsatiin waxaad arkaysiin jaxaaskii oo wax cunaya haddana indhihiisu way qoyan yihiin laaqma kukhodiil buugu maxamed cawaale soo diray le guerrier du somalien xataa gaaladu 1920 bay sheegeen canfarta dabeecadooda gaaladu waa kuryaoy maa ogsoontihiin way barteen canfarta waa laarma kukhodiil way iska ooyayaan way iska ooyayaan canfartu iyagoo dad laynaya iyagoo dad baabiinaya iyo haddana isku ooyaan marka gabadhan waxaan u sheegayaa inaad gabar ciiso fariida tahay nabadii t v uu ku taageeraya waxaanaad arkay sida ciise ee meesha waraqwaraq kale ee iyaku is-eryanaya ee iyaku is-caayaya ee iyaku dumarkoogii caayaya oo iyaku dhexdoodii caayaya is-caayaya raggii meesha ugu horreeyey ciisenimadoo laga baqayo raggii ugu horreeyey mee baraha bulshada oo ciise aqoyaan maxamed cawaale iyo aniga nabadii t v weejaan magaca ciise oo laga uqdadaysanaya raggii kor u kiciyey raggii dadaalay baan nahay marka meeshan inaad yar annakaa ku ciraysanay meeshan annaka nabadii t v yaa ku ciraysanoo ku garaysanay waxaan aad arkaysiin qashinkan oo dhanna annakaa kaa og annakaa nitwaayanayna danaankilada soomaa ha u joojin gabar fariidaa tahay sidaa ku soco sidaa kuwa tol baad leedahay raggaa fariyo xiniyood leh laba maah yaa ku fadhiya baraha bulshada nabadii t v yaa qoyaan maxamed cawaale waxaa ka walwashid ayaa iska yar ha walwalin hore u soco tolkiin caawiya dheh 10 dumaroo kaloo noocaagoo kalaan u baahanna ciise oo noocaagoo kaloo sidaa u hadlayo fiican kuwa kalena ilaahay ha soo hadeeyo raggana ilaahay ha soo hadeeyo because soomaalidu waxay tiraa gacantaadoo gubatay goshaada gasho marka ha u joojin canfarta laarma kukurdiil weejaan jaxaasku isagoo wax cunayuu lalmeeyaa haddeed canfar la bartay victimisation iyo waxay ciyaareen ummaddii waan ku guulaysanay waan barna ciise iyo cusbayaan iyo malaanjiiba marka u joojin gabadh fariida tahay nabadii t v salaam buu ku taagaya bal waxaan doonayaa nin yaroo dhalinyara inaana dhegeysiiyo nin yaroo dhalinyara oo isagu isku qaaday inuu sameeyo baayac mushtar shirkad buu samaystay 25 milyan oo faranka jabuuti isagoo baan waxba weydiisan ayuu isku keenay ships buu waxeeyey shipsigii xalay maan soo qaatay ma soo qaadan bay ships buu sameeyey inuu keer ciise yahay baan u maleeyaa amba ore jabuuti molo something baa la yidhaa ninka ayaad arkaysiin waana dhegaysiinna ninka ayaad arkaysiin markuu ku dhaqaaqay baayac mushtarkiisa wax waliba sameeyey qolooyinkii madaxweynaha ku odhanaysa aala boori ninkii 4 saacadood shaqaynaya inta kale hordayey annakaan vestismo waxaanayn annakaan dhalinyarta caawinayna way ii yimaadeen buu yidhi inta hadalka niigu hordhicinba isagaa dhegaysanaysiin ninkaa yar u fiirsada hadduu maanta isaqaan lahaa oo khadar habeeso edow noqon lahay idaacadda dalka jabuuti ayaa laga soo saari lahaa because waa ciise ciisaan u maleeya amba waa soomaalida kale ayna la yaalka ayna la degan sida kale waxaa niguba waa wallaahi waa ismullah hadduu han lahaa ninkaa yar isaaq waxaa laga soo saari lahaa t v-ga jabuuti oo wax nasiib daraa tayadiina sacdiya cabdicaynaashe lacagtii ciisaha lagu baabiinayay iyadaa bixinaysa tanna tolkeedba wax u qabanaysa khadar habeeso war fariisanayo kala karti badana marka ninkaa yar siduu calacalay waad arki doontay sidii ku horoona oo dawaalaa oo ciyaalka xaafadaha ayagaa oo maalini soo wacay waaba naxayba in calimaawel iyo iga qaatay shirkadaydii maxay iga yidhi shirkaduu lahaa in calimaawel waa isaa qabara wala ciyaalkii xaafadeeda waa roona dawaala waaba cadhowdayba maa qowracdiid baan ka yidhi meesha maargeysa la joogaa baan ka yidhi waa qowrac ilaahay welina kuu booteena in calimaawel etoobiyaanka dadku isku dhiigna maaha isku damiirna maaha dadku ninkan yarna waxaa la rabaa iminka inuu niyadjabo xataa markuu hadlay waxaa nasiib daraa ummadda soomaaliyeede madaxweynaha jabuuti iyo habartan guriga noo dhex joogtay khadar habeeso magacooga ma sheegaysid waa inaad ka bilowda aabba iyo hooyo oo wax nasiib daraa waa dadka reer jabuuti oo dhan macal xataa kuwa farmaajo taageersan ee dalka walaalaheena soomaaliya farmaajo taageersan mareexaan baan noqdaan iyo dhulbaantaan iyo ma yidhaahin aabo iyo hooyo dalka jabuuti marka madaxweynaha iyo islaantiisa khadar habeeso soo hadal qaadaysid waa inaad tiraahid aabo iyo hooyo haddii aabo iyo hooyo odhan weydo mucaarad baa tahay nabadii t v baa taageerta
wax nasiib dara bal ila dhegaysta waadna xuduuntiin waxa la rabaa inay shirkadiisa markay baabaado biraha ps par ps ina loo iibiyo warshadiisa iyo fikradiisa lagala wareego oo hargeysa la geysto ila daawada ka yar waad kami xuduuntiin waa cajiib ciisi sida waddanku lagu bahdilay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aabo hooyo ramadaan kariim ramadaan kariim ana warta isu timaacneynaya wixiyaan magacaygu malow muuse malow mulkiilaha wixiyaan warshadda shiibska samaysa jabuuti dirateerka warshadda shiibska jabuuti sameeya yaan ahay markaasi aabow baa qaaday baan ka soo jawaabay fandimidisek waxaan keenay inaan ma aragtay aan warshaddaas abuuro personnel mo ana hawsha engaajameeyey ana isku engaajeeyey inaan soo qaato warshaddaas brojeegana aan muuteeyey iyadoo cidba igala gargaarin aan muuteeyey brojeegaas brojeega ayuu igu kacay 5 million cid baana weydiin xagan ka keen wixii onvi markaa u haysid wixii waa ku dhaqaaqaysa markaasi waan socday markaan unitigeygii nasiib waxaa haysa aqal iyo bannaan oo maaragta dhagaxa yaa hagaajistay oo sitee wiila ku yaalla markaa aqalkaygii hagaajistay yaan dhex dhigtay alaabtay alxamdulilah wa ilaykat intaan de hangaar ma haysto lacagta aan ku gaarsiinay inaan ku deja xagganba aanfasiisumaan wada geliyey anoon baankna marin cidna marin transferadunba baanka aan sameeyey ee meel kale maan sameeyey markaasi aabow hooyooy waxaan ku leeyahay sidii baa ku dhaqaay testigugu horeyaan sameeyey wixii oo dhan baan sameeyey markay dib wixii validitygii kusoo baxay valeerkaygii usoo baxay markaabaan idi dahal ay gargaaro waan socday waxaan u telefoonka gaarwasigi waan u bandhigay plon business plonkaa kambiley waxoo dhan baan u bandhigay kaalayan kadi meesha eega wixii oo dhan eega tuuli materiel di a a z marka xagga ayn dabaadhayo kuriya laga soo qaaday toobi lagu rido ilaa umbalaashka oo deegna umbalaashka waa shen tuutin shen deegna umbalaashka aan ku blasiga ku sameeyay intaasoo dhan kartoonadii bicihii deson wixii lagu shaqeynayo dhan yaa mikii aad kasoo wada qaatay aabow wixiyaan intaabaan wixii dhan soo wada qaatay waa un bandhigay waxaaba iga baxaan kaydi iminkana gargaar baa u baahnay inta la ii yimiday iyaa inta la sukaysa sawiray oo wax walba la sameeyey iyo xaggaa laga baxay noo kaala midhaadi waa un tegay markaa un tegayna ibaaladii waxay dhan business plongaaga eegan waanu tijaabinayna waxaan may socon karayaan warsooniganu échantillongii baan siiyey échantillonadii yaan siiyey échantillon markaan siiyey yaan ka yidhi warwaakan échantillonadii sidaabaa u sameeyey waa kuri rejut dhadhamiyanki dhadhamiya laftiya dhadhamiyanki hayhayhayhayhayhay way socday nasub laba sano deson fin 2017 wayaan brojeegii waxaan kareeyey uu shaqo galay 2018 operationnel buhaaba moteer baan ku shaqaynayey koraankii markii lagay waa iska daayiba moteer baan dalbaday moteerki baan ku shaqaynayey dee wixii mays kabaysaadayna deja anvestissementgii gros anvestissementgii kalaan sameeyey 25 million baan geliyey meesha sideed anvestissementgii kale aan u samaynaa boob waa ninka arkaya siduu calaacalaya siduu dhibaatoonaya ma wax nasiib darraa masakal ballan waxaa naga qaaday hadduu is aqaan lahaa tv-ga jabuuti baa laga soo sii dilinaya idaacadda jabuuti dhalinyartii sida loo bahdilayo waa ninka arkay aabba iyo hooyo meel kastana u fiirsada ciisiinta laga qaaday ayaa la dhigay danaakilo balee gameka danaakilo waa wixii gaalada u shaqeynaya waqtigii gumaysigii baan kusoo noqonay ciise danaakiladu weligoodba rufiyan waxa u haynaanba luqadda soomaaliga u yaqaana soomaalidu rufiyan gaalkii faransiiska soomaalidan kale hargeysiya gebi lay ka imata
iyo boor romana rufiyaan gaalay ahayeen waqtigii faransiiska. Taarikhda waa wax qornay, xataa axmed diini baa ka sheekeyn, allahu naxariis, waa ninka quraatay danaakiladan ama qolooyinkan canfarta ugu faridsanaa. Me sakhraan wuxuu dhalay ciise naceeba baal qaasim diini ladhaho sakhraan oo googo'ay, maadaama canfarta waxay ku badan yihiin sida ummadda soomaaliyeed inaan baraan rabaa balwadda. Canfar haddaad aragtid ma dadka balwadda ha kala xishoon, raggooga dumarkooga waa dad balwadda jecel, khamriga xashiishka iyo kookaa saddexdaaba canfarta way jecel yihiin. Wallahi been kama sheegi, ilaahay waa igu ogyahay. Khamriga xashiishka iyo kookaa saddexdaaba way jecel yihiin canfartu, waa la isyaqaanaynate. Saddexdaaba canfarta way jecel yihiin, wiilka soomaaliyeed ama gabadha soomaaliyeed ee baranaysa saddexdaaba canfarta way jecel yihiin. ciise waxa ula dagaaltamayaan ba garan lahay, khamri iyo xashiish iyo kookoon ba u keeni lahay, ilamaay gawaani ilamaay samaaraha qabsan lahayn. marka arrinta ninkana usoo noqdo, arrinta ninkana usoo noqdo, waa ninka arkaya canfar iyo isaaq iyo gedabuursi unbaa frontkii la keenay. ciisi xataa dhaqaalii baa lagala dagaaltamayaa, ciisi waxaa lagala dagaaltamayaa fooqi ahaaneen kuraasyadii sarsare see ballan ugu qaaday khadar habeeso ay tiri haddii aan ciise gaarsiin waay ilamaay ay sadaqaystaan ay tiri iyaa la rabaa. marka khadar habeeso waxaan u sheegayaa canfar intay is-urursatay macal dowladda etoobiya ilaahay baa weyni iyo yidhaahan saddexdaa degmood baan ciise ka qaadaynaa cundhufo iyo cadayto iyo qarbe ciise, waxaa ku dhacayana waa ninka arkay. marka sida adigu aad ku fikirtay amba aad ku tashatay maahine, waa siduu ilaahay qoray weejaan, siduu ilaahay qoray raxmaanku unbay noqon. adduunka ilaahay baa ka taliya, qof kale kama taliyo. marka ninkaa yarna dee aabbaha iyo hooyada waan ka xunnahay baan leenahay shaksiyan, aabbaha iyo hooyada haddaad ciise tahay ma arki karayaan ciise. odagan aala buure ismaaciil margele la yidhaana 4 saacadood buu shaqeeya, inta kalena uu hurdaa. maanta la caleema saari yaan ka filaa, weli ma daawan, kolley sidiisii meesha uu dhex seexanay, uu dhex seexanay. marka wax nasiib daraa. ugu dambeyn dadka waxaan doonayaa siiba gaar ahaan ciise yaan doonayaa inaan u sheego walaalahayow, dadkiina lasoo caawiyo, dadkiina lasoo caawiyo, dadkiina ha lasoo caawiyo. dadkiina way dhibaataysan yihiin, dadkiina dagaalo xooga lagu soo qaadaya, dadkiina ha lasoo caawiyo. innukuna iscaawiya, innukuna isku naxariista, because cadowga waxaa lagaga guuleystaa qaxmo wada jir. maanta 100% baan odhan karaynaa dadka reer Jabuuti dhalinyartu way soo jeedaan, 30% baa isku kalsoon, rag iyo dumar, beeriya inaada reyaal kuzin kuzin beeriya kalsoonidiina. dadkan waa dad marti niya, wallahi billahi marti bay niyihiin, marti ma fahmaysiin. waa dad masaakiina oo dhulkooga waxba jirin, adiga ku yimdee inaad quudisid. marka qof aad adigu quudinaysid inuu balaayo iskaga kaa dhigin, is noting in riyan waxba maaha, wax malanjii cusbayaan waxa waxba maaha. kuwan kale ee reer Jabuuti iyo baraha bulshada ku jirana iskuma kalsoono. iyaka mentalitygooga ugu weyn aniga nishe waa mamaasan, because soomaalida kale amba cusbayaankan inay dadku markay minority yihiin way iskaashadaan, waxay tusayaan inay duqmo yihiin ee mamaasan ka karti badan yahay, iyo tusayaan mamaasan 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 waa dad talkooda. hadda marka kuwan iskuma kalsoono, don't waste your time saanigee, xataa sheekh muuse wa sheekh waxay doonana caayaan, don't waste your time, hore uga soco. marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, waxaan noo ballama jimcaha dambe nabadi t v, like share followna taabta insha allah. waana mahadsantihin baan leeyahay dadka shaksihan ku nool Jabuuti, ku nool Soomaaliya, Ethiopia, facebookgeyga aad bay igu dadaaleen, wallahi waa mahadsantihin. waagii facebook la kolba layga xirxiray, layga turturay, iyo pantkii lay saaray, maasha allah iminka way iga gooyeen, way iga gooyeen pp, way iga masaxmayaan pp, dadkayga way soo noqonayaan. sidaa ku dadaala walaalayaal, sii shargareeme. dadka yurubta ma arko, yurubta innukuna isku tuurtuura, maadaama dagaalo badan lagula jiro waxaana inay hagaagaan baan rabaa. thank you so much, waan isalaamayaa. asalaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaat, ciid mubaarak. ciisena uu guulaysteen danaakilena hoostayadaan keenaynaa, iyo qoti iyo waxaas wato dhan. asalaamullah.